maamulka gobolka saaxil iyo degmada berbera ayaa maanta ka qayb galay dhamaystirka barxad aad u ballaaran iyo wadooyin ay maamulka degmada berbera dhamaystireen maanta barxadan aad u ballaaran oo loogu talagalay in la dhigo qalabka iyo gaadiidka kasoo degay degmada magaalada berbera ayaa waxaa kasoo qayb galay xafladda gudoomiyaha gobolka saaxil maxamuud cali salmaan rabaac maareeyaha degmada berbera cali cumar maxamed maayorka degmada berbera cabdulla maxamed cali iyo xogeyaha dowladda hoose ee magaalada berbera mas-uuliyiintan oo dhammaantood ka hadlay xafladdan ayaa sheegay in horumarka ay berberi gaadhay ay ku gaadhay wada shaqayn fiican oo ka dhexaysa maamulka gobolka waxaana mas-uuliyiintiiha ka hadashay hadalladoodii ka mid ahaa sida tan baabuurtaasina space badan baa laga qaataa spacekii maan doonayna aan dhigno insha allahu tacaala aan uga faa'iidaysano shaqada dowladda hoose ayaa nala qabanaysa aanaguna kharashka yar yar qalabki waxaas ku shaqaynayaan maalmahan ayaan bixinaynaa iyo jaygdamarki waxaas marka shaqada ka socota halkana runtii waa qayb ka mid ah kordhinta dekedda waxay ka mid tahay mashaariicda aan inagu cusbayn ee beryahan baynu ka wadnay gobolka ayay ka mid tahay qaybteeda weyn barnaamijka hindisaheeda iyo fulinteeda waxaa leh dekedda in aynu wax qabsan karno magaaladana bedeli karno runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulka magaalada maayarka magaalada maareeyaha dekedda xogeyaha dhammaan iyo howlwadeennada dhammaantood saan horeba u sheegay iyo hawsha iskaashiga oo marka la iskaashado ayaa wax la qabsan karaa dekedda magaalada berbera ayaa waxaa ka socda howlo horumarineed oo lagu dhisayo qaybo ka mida magaalada berbera dhinaca kale waxaa lagu qabtay xarunta cusbitaalka degmada berbera xaflada caafimaad iyo waxbarasho isugu jirta oo ay soo direen ururka uk kulan uk kuna soo hagaajiyeen guddida horumarinta gobolka saaxil ee dan iyo duco oo iyana ku wareejiyey maamulka gobolka saaxil si ay iyana usii wareejiyaan maamulka cusbitaalka berbera qalabkan oo ay ka mid yihiin qalabka ultrasoundka ee lagu baadho ururka jirta iyo qalab kale oo caafimaad oo aad u heer sarreeya ayaa waxay wax weyn ka tari doonaan baahidii caafimaad ee ka jirtay gobolka saaxil gudoomiyaha guddida dan iyo duco alxaaji muuse xirsi abakar muuse dalab oo isagu ugu horeyn xafada ka hadlay ayaa aad ugu mahadnaqay ururka kulan uk ee deeqdan soo gaarsiiyey gobolka isagoo sheegay inay qalab kalena sugayaan maalmaha soo socda kuwaana markay inoo yimaadaan haddii la yidhaha sidaa imika kuwaa loo wareejinayo ayuunbaa iyagana loo wareejin doonaa anigu hadalka dheereen maayo waxaana isugu jiraan iyaga laftooda caafimaad iyo baa laleeyiyo iyo tacliinta labadaba kuwa kale ee tacliinta haddii su-aal layska weydiin lahaa waa iskuulladii dan iyo duca lagu soo hagaajiyey alaabtan waana iskuulladii dan iyo duco u xil saareed inay dhisto ayaa loo soo hormariyey marwo faadimo siciid oo yaraha ka hadashay ayaa sheegtay inay kulan ay yeesheen guddida kulan uk ay qorsheynayeen inay qalabkana usoo diraan gobolka saaxil si meesha laga saaro baahida caafimaad ee ka jirta gobolkan waxaa yaraha ka hadashay caashe adanyaayo oo ah agaasimaha cusbitaalka berbera iyadoo sheegtay inay qalabkan ugu shaqayn doonaan dadka baahan islamarkaana ay ilaalin doonaan doctor shiino oo ka socday wasaaradda caafimaadka iyo nimco ilaahiye oo iyana ka socotay ururka kulan ee qalabkan soo gaarsiiyey gobolka saaxil ayaa iyaguna xafladan ka hadlay khadar jaamo xaashi xarunta gobolka saaxil ee magaalada berbera